مدحونا جمهوريه فضل على الصومال يا مدن حسن شيخ محمود يا كهاد لقيل كده بقى ما أنت جريدة الله ونحرسته حلو أنا سابع على ورسمة وكم إذا هيد حلو أنا ذا برلمان كفضل على الصومال يا حنا مدحونا وجريدة سوق تعسية ذي قدام بشعبك الصومالي تجار أنا حلو أنا ذا قراء شعبك. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون قدام أمد الصومالية ملك سؤال جوكتو قارهان قويسكي أهلدي أصحابتي أي كبح ذي سادة علي ورسمة حلبان سادة علي ورسمة سمر إيمال أنها نغسيو أيضا نحرستي جنة الله السيو قعن آدي آد أوه قردران ومد صومالي يدور أنك قردران أي يدي شي سادو قف صومالي إددك صومالي قيمة بدن أي مقع بدن مقع وين كل حلها أي أهيد لما كان عدو قاة وددك ما يراها أقومي همسان يددك ددك أقومي همسان في رسدان oo cod kale oo dadka Soomaalida dhaxdooda magac iyo maqaamka kula ay target gareeyaan madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo shakhsiyaadka ee sharafta iyo magac iyo maqaamka ku dhaxla ummada ay target gareeyaan si ay ummada indhaha uga ridaan saadane sidaas ayana teedi ayaa meesha ku dhamaatay laakiin aad iyo aad ayaan uga xunnahay qarankan Soomaaliya iyo ummada Soomaaliyeed culays weyn u soo gaaray geeri naxdin loo ku timiday waaye murugada ayaan la wadaageynaa dadka Soomaaliyeed dhamaan Allah u naxariistaan leena xildhibaan saado laakiin cadawgu geesinimo iyo dhiranaan iyo isku sii duubsanaan umbaan ka qaadaynaa markii qof aan jecelnahay ay naga dilaane carari mayno baqana mayno kana cabsan mayno xildhibaanada Allah u naxariisto eheladii iyo asxaabtii sabri iimaan Allah ka siiyo sidoo kalena waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qof magac ku dhaxla ayay ahayde ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay samri iimaan Allah ay idinka siiyo aan ogaanana cadawgu maalin walba inuu qofku noogu muhiimsan sidaas oo u bartilmaameedsanayo oo ay haboon tahay inaan meel intaan uga soo wada jeesano aan cadawgu meel iska saarno inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun saada cali warsame Allah u naxariisto dhammaanteena samri iimaan Allah naga wada siiyo ayadana jarandii firdowseed Allah ka waraabiyo dambigeedina Allah dhaafo. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isradhankiisa ka hadlay geerida xildhibaan Saada Cali Warsame ayaa waxa uu uga tacsiyeeyay shacabiga Soomaaliyeed guud ahaan si gaar ahna waxa uu tacsiyo diray fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in dhammaan xildhibaanada iyo shacabiga Soomaaliyeed ba aan ku wargeliyo in mudane xildhibaan Saada Cali Warsame maanta in marta gacan ka gardaran ay jidka u galeen oo gaadmo lagu dilay ay maanta ku geeriyootay iyadoo ay la socdeen waxaana la socday Cabdullaahi Xuseen Yabarow oo kamid ahaa xildhibaan oo kamid ahaa howlwadeenada howlwadeenada golaha shacabka oo gaariga la saarnaa. Waxaan dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo dhammaan shacabiga Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka geeriyootay mudane Saada Cali waxaan ugu tacsiinaynaa in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo ayagana Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo haddii la yiraahdo oo aan allabariga u badino in jannadii firdowse inay Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan dhammaan sidoo kale aan tacsi gaar ah u jeedinayaa hobollada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaan jirtay oo qof fanaanad caana ahayd xildhibaannimada ka sokow oo araadeeda lahayd dhammaanteen waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sabar Ilaahay naga siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabiga in arrintaas in dhowr jeer aan ku celceliyay dadkan ka dambeeya dilalka ha noqoto dil shacabiyeed ama ha noqoto dil xildhibaan ay la daba joogaan waxaan rabaa inay ogaadaan in wax walba oo ay saa u sameeyaan dilalka ay ku kacayaan inaysan marna qarankan Soomaaliyeed ay niyad jab gelinaynin ayna howlahoodan u hakanayn. Howl u hakanaysa ma jirto. Golahan shacbi wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan, ma dhicin maalinna inuu hoos uga dhaco, inkastoo ay jireen dad oo xildhibaano geeriyooday iyo xildhibaano la dilay. Marka haddaad isleedihiin qaranka Soomaaliyeed baad hakinaysaan, waxaa idin leenahay taasi waxaa waaye arrin oo hadoof iyo riya ah ayay nala tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in arrimaha noocan oo kale ee dilalkan saqajaanka ah
ليس المرنا نحكين دونين أم هول هولها مرتا أو أنو هينو قرنك أما أنو دارني دبنا قدي كدونت ودم بين رحمد الله سي انتي جريوتي حلو انا تسادة علي ورسمي وحا اي كامي ذا هايد فران انتي قران كاي هو ولا ذا وابري بري سماد كي وحا لو ذا سنة وقودن بيسي اي كامي ذا هايد حلو انا ذا قلاء شعب كا ايضو بارلمان كا سوماليا نصير اسمي وقام من نقطي او لو قودا ريه حلو انمو لباتن كي بيشي اقو سرد لبضو كل بيتو من عبد الفتاح داهر جايتي راضي اي تلفشي كي قران كا مقدشو